magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda sanadihii ugu dambeeyay waxa marti gelinaysay boqolaal iyo boqolaal dad Soomaaliyeed ah kuwaas oo halkan u iimaaniyay qorsheyaal kala duwan qaar waa qaxooti magaalada doona kuwa waa arday halkan wax ka barata kuwa kalena waa ganacsato warbixintan kaga hadli doona qaabka lagu noolyahay halkan waxaan ku eegi doonaa saameynta ganacsatada Soomaalida ee ku yeelatay xirnaashaha kaarka qaxootiga maadaama dadkii ugu badnaa halkan iimaan jiray ay yaraadeen sanadihii barkii u dambeeyay TV-ga shabeelle waxa uu booqday suuqa ugu weyn Soomaalida ee Kiseeye halkaas oo ka jirtay dhaqdhaqaaq yar ganacsi waxayna indhaha u qabanayeen isbeddel weyn oo ku yimid saxmadda suuqa qaar ka mid ah ganacsatada suuqan oo la hadlayay shabeelle ayaa sheegay in saameyn dhaqaale oo weyn ay ku yeelatay xirnaashaha qaxootiga maadaama Soomaalida ugu badan ay halkan u joogtay hadda suuqan ku jirnaa Kiseeye Business Center waaye horey soo ugu kala socon jiray ganacsi ugu kala socon jiray soo haatay ahayn farq weyn loo dhaxay hadda xaggan markii la fiiriyo mootareed aad u taagtaaganta ay ku waxay qaadan ahayn sidoo kale ganacsi uma socdo nooc kasta uu yahay wax soconaya malahan dadka Soomaalida la 3-4 bilood soo dhaafay dad badan baxay oo meel kasta u bixeen wax soo galayna male taala adeed ganacsiga way saameysay oo dadka ma ka bixeen dadna meesha soo galeen ganacsiga way saameysay sala adeed ganacsiga fadhiid u noqday oo waqtigii uu ganacsi lagu tarkay ku baxa sida adeegyada dheedka leh oo kale waqtiga lagu tarkay ku baxaan lama helayo wax waqtiga ku gato oo kale salaadeed waxa ku yeelta oran kana saameyn boqolkiiba konton iyo sagaal qasaara dadka ganacsada uu ku soo wajahday ama uu ku timaaday ne walaal si weyn bino saameysay demeyo wax ko wax ka cusna waxa uu beemka shaqada ku lahaa inay tee ganacsiga waxna wax naga yibsada Soomaali moogtu waxmada wax naga yibsadaan markaas aad dirteed waaga hore ganacsi uu kala socday laakiin hadda wax uu kala socdo ma lahan markaas aad dirteed waxa cusna gudoomiyasha OBM-ka iyo Soomaalida jaliida dayna iyo isan wax dhaamaan oo OBM-ka la furatay niyo dadki dad baxay iyo dad tee maqaan dad iyo iswada kale ku noqday noqdeen dameeshna aad xiranta cid bimaas wax isku soo lugeynaysa ma lahan moogta san filayo wax badan oo laan ma noqdeen marka mudana waxa leeyahay waa la fur doona waa la fur doona ilaa haddana wax la fur haba yaraato ma jiraan bilba bishi kale u sii dhibaysa ilaa way waa la fur doona ilaa haddana wax la fur male marka dad badan oo ayagana waxa jiray wax sugaayo ama in wax loo xareeyo marka meeshaas ay ku xiran yihiin ayagana ay ku xayiran yihiin hoolahooda marka deelaha u soo fudayaan lana wax kale ma dhahayna wallahi waa aad ugu xumahay xaaladdu waxa ma sahlana een hada khaasatan bijajili aanan barta ku xamaalano xaalad xun aan galnay een alxamdulillaah waxa waayay markii hore baash markii furneyd baash weyn uu kala socotay laakiin markii la xiray waxa waayay go'doon baan aan galnay runtii aadan meesha ugu jajabnay oo Soomaali kelimeed raac Soomaali weyn raac jirtaa inta badan Soomaaliyan raac jirta iyo Sudaaniiska iyo Eritreanka laakiin inta badan Soomaalida aad u badnaa wallahi haddii sidaan ay ku sii socoto meesha waxba nooma yaalo ina aniga ka danaysan ay noqonaysa wadankan iskaaga laabano soo markii xaaladda aad ay u xuntahay waxaan jeclaan lahaa ama rajaynaya haddii Ilaahay karaali noqdo in meesha aan nolo furo qobiyanta hadarjab qabtaan haddii wallahi sida la sheegay waa la furaa maqlay laakiin I don't know kulay wax walbo malaa laakiin waa la furaa waa la furaa laakiin wax ilaah dirtaan ma arkin rajaa aad sheekay TV Radio Shabeelle Kampala shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.